kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaari guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada baydhabo ayaa xilligan waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin dhanka waxbarashada waxaan soo gudbin doonaa qaar ka mid ah gabdhahaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka dhallinyarada dowladda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhallinyarada ay ka qayb qaadan karaan dhanka doorashooyinka iyo nabadda iyo maamulka sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa caruurta barakacyaasha ah ayaa xilliyada qaarkood waxa ay qabtaan shaqooyin adag tahay inay qabtaan qof caruur ah haddaba waxaa idin soo gudbin doonaa gabar aada u da-yar waa ifraax ilyas oo 10 jir ah islamarkaana qoyskooda ugu soo waraabiso biyo dusheeda ay kusoo qaaday warbixin aan arintaasi ka diyaarinay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhawaqaasi waa aaladda taybka oo aada moodo xilligan in gebi ahaanba isticmaalkeeda muqdisho uu aada ugu yaryahay gabaabsi ama la iska iloobay waxaan idiin soo gudbin doonaa dadkii hore iyagu u isticmaali jiray aaladda taybka iyo hadda kombyuuterka isticmaala farqiga u dhexeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa wareysiyo iyo warbixin arrimahaasi la xiriira ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka ee shabeelle t v sidoo kale waxaad naga baari kartaan aalaha kale ee twitter-ka iyo weliba instagram-ka ee shabeelle t v waagaag een daawadayaal aan ku bilaabaya barnaamijkeena diiradda shabeelle wasiirka wasaaradda dhallinyarada xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhallinyarada soomaaliyeed ee xilligan ay ka qayb qaadan karaan dhanka doorashooyinka iyo weliba ka qaybgalka siyaasadda dalka wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka soomaaliya ayaa ku gwaabisay dhallinyarada soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan hanaanka go-aanka gaarista ka qaybgalka doorashooyinka lagu wado in dalka ay ka dhacaan sannadda 2020 ilaa 2021 kuwaas oo lagu wado inay noqdaan hal qof iyo hal cod wasiirka dhallinyarada isboortiska khadiije maxamed diiriye oo ka hadlaysay munaasabad ay soo qabanqaabisay amisom ayaa ka dhacday muqdisho kuna saabsaneed maalinta nabadda adduunka ayaa waxa ay ku sheegtay in wasaaraddu ay ku lug leedahay arrimaha diyaargarowga doorashada waxay dhallinyarada weydiisatay inay ka qayb galaan hanaanka doorashada iyagoo u maraya wasaaradda waxaan dadaal u galnay dib u eegista dastuurka sharciga doorashada waxaa jira guddi u xilsaaran hubinta ay dhallinyarada ka qayb qaataan siyaasadda iyo kaalinta dhallinyarada ee dhismaha dalka ayay tiri wasiiradda mar ay ka hadlaysay intii kulankaasi socday ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay ka doodeen oo ay fikradahooda iska weydaarsadeen sidii dhallinyarada uga baraarujin lahaayeen in dhallinyaradu ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka waxaan doonaynaa inaan kor u qaadno codka dhallinyarada waxaana haatan fursad u haysanaa in aad codkiina noo soo jiidaan ayay tiri wasiirad khadiijo wasiiradda ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in golaha wasiirada iyo golayaasha kale siyaasadda qaranka ee ku saabsan dhallinyarada taas oo keenaysa qaab loo abaaro hirgelinta barnaamijka dhallinyarada la xiriira siyaasadda dhallinyarada ku saabsan ayaa sugaya in baarlamaanka uu ansixiyo dhowaan saarayso dhallinyaro ugaada federaal ma rabno ma wax shaqaynayo ma waa ognahay inaan nooc federaal lagu heshiiyo waxaan ku dadaalaynaa marka waxaan ku jirnaa dib u eegistii dastuurka waxaan ku jirnaa xilligii sharcigii doorashooyinka oo la tashi la idinkala sameeyey guddiga loo magacaabay baarlamaanka intaan la geenin weli dhawaaqiina waxaan rabnaa inuu taagnaado wax hadday idinka dhiman yihiin aada ku noqotaan haa waa awoodaan inaad dahdaan waxbaa ka dhiman haddii aada sheegteen waa sheegteen kaasaa la xoojinaya mura xasan maxamed oo ah sargaal dhinaca siyaasadda u qaabisan amisom ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la wada ilaawo dhallinyarada waxa ayna sheegtay in dhallinyaradu ay tahay cudud muhiim ah oo ay yihiin kuwa ugu badan bulshada soomaaliyeed islamarkaana ay ka yihiin 75% barnaamijkan u arkayna inuu yahay
muhiim u yahay Soomaaliya gaar ahaan Soomaaliya inuu muhiim u yahay African Union kana ay qayb ka qaadan karaan sida dhalinyarada kobcooda aqooneed kooda caafimaad iyo kooda ka qaybgalka siyaasadda dalka maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee dalkan uu leeyahay yihiin inaan aan hanti oo ah inaan maskaxiyan baraarujino in dhalinyaradu ay qayb ka yihiin dadaalada iyo horumarka siyaasadeed ee dalka ka jira inay qayb ka noqdaan marka Aways Maxamed oo ka mid ah ka qaybgalayaasha isna waxa ugu baaqadeeyay Soomaaliya in ka qayb qaataan kaalinta kaga aadan dalkooda jeenina boqolkiiba boqolna waxaan jeclahay inaan kaalin weyn ka qaadano maadaama aan nahay dhalinyaradii wadanka wadan kasta waxa waa dhalinyaradiisa waxa aanaha wax ku qabsado macnaha ku intifaacna waxa waa dhalinyaradiisa dhalinyaradiisa hadaysan u kicin aysan u istaagin cid kale wax qabanayda ma laha dhalinyaro aan nahay oo mar walba inaan isku duubnaano oo reeqaan saxiiraha quraaca iska dhaafno oo aan midowno noo sheegtay nagala talisay wax badan ka faa'iidna waana ka qaadan dhalinyarada ayaa waxay tahay cudud muuqata isla markaana bulsho walba ay ku faanto dhalinyarada soomaaliyeed ayaa xiliyada qaarkood waxa ay aada uga cawdaan inaysan ka muuqan jagooyinka sare ee dalka isla markaana siyaasadda ka qaybgalka ay aada ugu yaryihiin waxaa inta badan ay duusha eedaasi uga saaraan waa madaxda sare ee dalka iyo weliba odayaasha oo marka ay soo xulayaan xubnaha u matala bulshada inay ka qayb qaadaan siyaasadda dalka soomaaliya inta badan lasoo xulo dad aada u da'weyn taa dhalinyarada soomaaliyeed ay sheegeen in aysan boos uga banaanin xilligan waa halka ay ku dacwoonaan dhalinyarada soomaaliyeed dhinaca kale dhalinyarada soomaaliyeed ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwa aqoon leh isla markaana wax soo bartay ayaa xilligan waxa ay doonayaan inay ka qayb qaataan sidii ay dalka wax uga bedeli lahaayeen waagaag in daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle haweenka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa ay haysta caqabado dhanka waxbarashada ah iyo waliba dhinaca kale nolosha gabdhahan ayaa lagu guursadaa iyagoo da'u yar isla markaana waxaa ka taagan waxbarasho oo waalidiintu aysan wiilasha xoogga saaraan inay waxbartaan halka gabdhaha aada looga sadbursado dhanka waxbarashada markay timaado ayaa inta badan waxaa dhacda in gabdhaha aada loogu cadaadiyo inay ka shaqeeyaan howlaha guriga haddaba gabdhaha soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa xilligan waxa ay tilmaamayaan in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dhanka waxbarashada waxayna sheegeen in loo baahan yahay waalidiinta inta badan ay xoogga saaraan dhanka wiilasha taa oo ay kaalintii ay gabdhaha ay wax ku heli lahaayeen fursado waxbarasho ee meesha ay ka saartay hadda waxaan la daawataan qaar ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Baydhabo oo arrintaasi ka hadlaya gabdhaha iyo wiilasha idanka isla dhalay ilaahay xaggiisna waa ka sameeyay ilmahaaga wiilka wixii aa u qabatid gabadh inaa u qabatid diintaana faraysa marka waxaan leenahay ilmaha idinka dhalay ayaa lakala jeclaanin wiilka waxa ii baranahay iyo gabadhaan guriga ku reebayaa taas waa mamnuuc faquuqay noqonaysaa ilmaha in la faquuqan waa xaaraan marka gabdhaha waa lafdhabarka bulshada waxaan dhahnaa gabar waxbaratay waa qarankii oo waxbartay lakiin awal wuu ku badnaan jiray run waaye xilliyadii kale oo ay joogeen nimanka shabaabka gabdhaha 15 maahan 13 lagu guusanaay gabadha hal cunugay dhalay waa la furaa qaarkood maba dhalayaan soo marka dhibaato badanaa kala kulmayna laakiin hadda way fiican yihiin alxamdulilah dhibaato badanaa jirto oo dhinaca caafimaadka ahaato waxaa laga yaabaa isbitaalada inta badan inaanan wax gynecology aanan jirin haweenka dhalmada markay gaaraan ay ku dhibtoodaan walow hadda inta dowladda koonfur galbeed ay jirto ay caafimaadka si fiican ay ugu dadaalayaan hay-ado badan ay ku taakuleynayaan waxaa kaloo jiro gabdho badan oo daruufaysan oo aanan haysan maxaa la dhahay fee iskuulka waxay iskaga bixiyaan u baahan in la taakuleeyo oo waxbarashadooda waxaa kaloo jiro gabdho badan oo rabo inay siyaasadda ay ka qayb noqdaan isla markaasna aanan haysan wax ku taakuleynaya nimanka waxaa laga yaabaa gabdhaha ayaga qabaan mise qabiilkooda inuu taakuleeyo laakiin gabdhaha qof taakuleynaya haba yaraatee ma lahan waagaag indhaawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle inta badan baraha bulshada waxaa qabsaday sawir aad u markaa daawato aad arkayso inuu yahay mid inta badan ee dadka soomaaliyeed ee iyagu isticmaala baraha bulshada ay aad u
هذا الهين وإلي إفراح إلياس أو تبنجرأه ثمر كان صارصن عق لبعتن قاطع ثمر كان بيها وكان تقويس كذا ميل وقفق هلك يكون ليهين صور كان يا أنت بدن وحى ونقضي ميت برشيد الصوماليات آت وقدم قدم مركي أركين مقال كيسة وريهنا بحمد صافي صنع يا وحى وتجي هلك يكون ليهين قويس كإفراح إلياس يوليبا يدا يوريسي لصويا الشي ثمر كان وحون وقد دياري واربعين تان بامنتا جريجان بيئه إفراح إلياس وهو شهدان مالين لها اي او قابل سنتهي قويس كيدا السبولكا قبردان يرى اقونتا اشقادان علوس وحا اسي دار دروفاكا لي او اي وجهيان ايدا اي قويس كيدا سيدا اي شبالة تيفي او شاكتاي اي ايداد امينو محمد قاسم اي ايداد اه قبردان انكسار جريجان اي قادكال داني دروف ايدا او قيني سمسددال الدنيا تكب الضعيد ومال إيجار إزجار سواء فانت مالنا جير قامنا دي جسر وحكس وقاعد ملها سوجد دال وسوجيد أيضا سو صار سنيس وح أسرنا يعني مركز عالقص أيضا كل هذا سو بالكسرس ودرب صار نيس مركعنا كنا وقف معناها حنوصلنا ومعناها أيضا قفت جبسنا وح بي وعروها ملها إسلا عنبتي ما تقبل لي هذا المية وما يشعر وح جوعان و ما هاد محاتي أحمد يو إفراح رياس ما أنت واحد دريال ما أنت إيجاه يستان إلها ورت مجرت واحد إنه كل ولين حلو ده سواح الله ذكر يو عيد كاس أي عنان واحد صار يبان أي بعد أي كوسوسيان إفراح إلياس أو أداو ديال كواركتين براها بلشادة غارهان فيسبوك يدا أو عقاعد أو جيرجان كان بيها أو وده وحان صوبو قناي قوري جيدا وحان لكو لناي قويس كيدا هادا أنيق إفراح وحان أسو عنا عيلك أي كسو أرورتو أو لاميق كويا له أغارك سيدك هالك أي دقيه نواكام كان أو أهدنا عدن بي حارونتا بارلمان كان مركا هادا جيرجان كأي ودوا فاروق meeshan tagayna biyan soo aroorina laakiin markan aniga soo qaaday Ifraah Ilyas biya aroorku waa shaqo sidoo kale ay la wadaagaan caruur aad u daayir oo ku nool kaamkan talaabooyinka u jira xarunta baarlamaanka Ifraah Ali daawana ay ila jirna biyo soo qaada haye Ifraah ay ka waran wax ma barata maya haye hadahay waydii wax barashmiye geenin jirgaanka biyaha marka awoodid ka waran culayska seeye ma dareenta ha haye marka maalinka samiyay biyaha soo aroorta ha haye maxaa ka codsanaysa umada muslimiinta Soomaalida agoona tahay way ku arkeen adoo cagacad in biyo aad aroortid qoyskiina waxa waa xaaladooda waa arkay ka waran maxaa ka codsanaysa dadkaas إن الأحبار شيء جاية أو غرفي عن نتجيان. مستقبلكم حاجة عشان إنا نقطة مركز أو حبرتي. معلن. ذاتك إنا وحبرتي ذا جعشاميها. هي. هل كان أنتاجنا هاي أنا جيو إفراح وجبت أي كارور تمالك استبيهن يدو عقد بمرتا حرمت البرلمان كهرتيسة. ماشان وحيكوت الله. الباب كان لغا قالو بارلمانكا إفراح أو أه قبر ير أو أغون أه أو قويس دنيا ركسو جيدا أيانا مالين كستهور مرتا حلبانا دا بارلمانكا سوماليا كرسيغا واحا يكفر ديان متلاد دا شعبكا لكن مركا هادا آد إكتيد دانو هو دا قاركا أه إي موشينكا إي كيكينا يان مداحة ساري أيا هول أغفلان إفراح إيو داد كلمتكا إني كهاللام بو أما باهنا محمود صوفي سنة شبالة تيفي مقدشو waagaa in daawadayaal waxaan soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay barnaamijkeena dirada shabeel dawqaasi waa garaacista teebka maxamed aadan faarax waa oday muddo 39 sano ah
استعمالي أما جراعي تابك وحاولنا شيء إن تابك ومددير وكوش قيني بس هذا يا وح مودا إن آد برشيد الصوماليات وقابي استعمال كيس كدي مركي تكنولوجيا ده هور مرتي كمبيوتر كأي كارين تيسيب وحي هذا محمد آدم فرح وحلا كل ما يوريه هنا محمد عبد الله داعد استمرك أنا وح ويديي فرقي جودة هي واجي تابك الاستعمالي شري هذا يوليبا محمد وحاو كم بديها أضياشة لف ينادر كأ إلى حد استعماله على الد تابك هذا بشيء كذا إحنا مرتاي محمد آدم فرح يوليبا وريه هنا داعد نرد هذا شقره وحنا بالله بكوب يسديتن كي إلى حد أنا وحنا هير شقره تاب كان كوب بالله بي ولين تاب كمان دول فريا تاب كوحوي وهو شيء كوب بعد أصل كأ وكمبيوتر هذا اللي كان وكأصل سين سقوه الهو قرعه بقول سنة ورقد هذي تعلو قد وقول لسا كمبيوتر كلا كين شن سنة هذي ورقد مال تعلو وعداني سا ورقدي وحكبا بقى يا قدي قدي بواسي دينا كمبيوتر ساس ومرك تابك إلا واحد وده فنا يا تابك كاسنا واحد والقصة وري قدو شغل اسمه لها تابك يا أصلا شرع قلنا أقوليه وعي هاي ضدك مرك هذا اللي جوج محي ودورتان سلاده هاي إن أي كمبيوتر روح كقرتان وهي ودورتان حق خد مرك قرال كلاهو خد أيها يكسن لكن هذا روح لو باهي خوف كنا خبرات ولي هاي هبك الدعوة لها لو خرو يا عبشويك يا رعفان هذا يروح على وجه قرالة يا عطسيرة وهي وهي باهين قوم بوباهنته هذا غفا هاي ترى إسك صارك تي كمبيوتر ما أنت مال صارك تي لكن أغنى على هين وعادك قاعدة يا وجه أتراك ليه كقراي أفكارك قراي أنا غفك وجدت ويش هذا أنت كلام أنا دمستره وعلى وجه غفك بنا أنا إسك ما دحيك كقرا غف ويش هذا وجدت يا غفك دعوينا مجا إيسا يا سك مجا إيسا يا تلفونك أنت كليان كدونه أنت كلام أنا دمستره وياي مركا تابك يا كمبيوتر كشقة أهان ما أنت مرك غفك وبرنا هاي يي فضود هاي تابك فضود تابك برشيس فضود تابك مدة معلومة قابني كوه قادنا برشيس والله وح يا وح برشيس أصل كوه وغفك وغفك معلن كبرا يا غفك أيه كهرنته سدوا وبرا يو أسيه كهرنته صوبت وحينا ومقدان ووحلم برشيسنو ووحلم برله وهو المقنع يقول فهمه كم يصير الكمبيوتر كله وهو المقدام وحن وما أباهنا وح محامل كان لقى هذه ما تعب كدوش يصير كقرية وحن هل كان لقى خادني مركز ساس ويا مركا نظامي ما جرى قفك برنا يتعب كوكل الله مرة ها نظامي الله برا جرى طبعا كفرود على قبرة طبعا كفرود إنه كقراءة كرو سديد الفرود يلا بس صور أو كل شيء غيره يعني وحواي سد فرود أفرت فراد أيام مال سارة وبدها أفرت ميدك تان مال بالا سارية لبعض سول لبعض سول نوع هاي وده يعني تلابضة دخاشين تا تلابضة دخاشين تا أي وده يعني أفرت هاس فراد أي أفر فراد وهاي فرق هاس تاو هاي لا هاي سد حرف أما أفر حرف وايد كوبيجن أي كرايسة فرق هاس تا أنت كوبيجن أي كرايسة لبعض سول نوع هاي سوسينا يعني تلابضة كمبيوتر كبرتي هذا كمبيوتر كوحقو قر مكو أردت أسلي هذا ما دام كمبيوتر كبرنا أردت كهالجع أنا كله حقو قري كله سهل أنتها وكو أردت كورا سيل تاب كو أكو أدقه تاب قف كمبيوتر كحقو قرا تاب كم قر كري وتاب كو أكيد بدين وكو أدقه كمبيوتر كتاب تعب شكله وباين كنا كرا إيش وباين هذا سومالي سيل أو استعمال أمريكا سومالي ما واحد بدن بعد الله استعمال واحد بدن ها ورقاد بدن والله كو قرا جرا سيد سيد لول كيو كلا جالس سيد لول كيو ورقاده لو قرو مخو هاي ليرادو اسفلو بدل ليرادو تاب كليا لو قرايو كمبيوتر لو قرو كمبيوتر كو قرايا A4 كا كليا ورقاده A4 كانو سو قرايا ورقاده بدن نوعيه بدن ايا لا جلني او كوي هور لا استعمال جير كمليين واكا تاسو كدوي ورقاده هور لو استعمال جيري هدي ددك لومان اي دوب لو سمينايو دوبليكيت لو سمينايو كمبيوتر لو ما سمي كرو تاب لو سمينايو way markay cilada jirto sidoo kale waxa leeyahay dadka isticmaala waxa leeyihiin computerka waxa uu leeyahay warkii ama qoraalkii aad qoratay meesh kuugu jiray maalmo ka bacdi waa la soo bixi kartaa hadii lacal warqadii ka dhunto laakiin dib loo qoro ka war kan dib loo qoriya kan waxa waaye kuuma haynaayo qoraalkii ku haymayo markasta qoraal warqada la galiya waa qoraal cusub waa waxa haynaa oo kaydinayo ma jiraan
ويهي تابك مي مجالا يا لغو استعمال كرام كا قدو ميس لها كمبيوتر وا قدو ويهي تولا جينيا مال تولا مال دورا جينيا مال بارا جينيا ضد باديت شوغا يا هشيس لابد ان عيني هشيا دوني وا قاضيا سانو سوغوريا تاب يا روحا جيرا بورتابل او بورصو كجرو او كانت لو قادران يا ورقدي قلبك يا القاضيا مال ماشي دورا حو سوغوريا لا كمبيوتر لو قوري كرو كمبيوتر او باين لا يرتري مال غور لا يرتري لو باين هذا مركز حلقة للجو مثل هذا الصومالي ذا تيبك سيدلور سيدلوغو باهنا وقم فايدي سن قيمه او مندان مقرسين مايا لقم فايدي سن لان يريد وحالة تساعد كمبيوتر كمبيوتر كاسي كوياعين كمبيوتر كاسي كوياعين مقرد لكن تيبك وحايا ماذا داد كي خوري ايو داد كدوان ايو قرال كدوان متك كمبيوتر كا داد كاسان وحو قرى وكدو اكل دوان داد كي حلقة جرور داد waano inta badar waa iyada dad way yimaada oqoonta lagu soo raaca aniga xaq qoraalka lagu soo raaca teebka waxa lagu soo raaca waa oqoonta qofka doon oqoon leh inuu imaamays computerka la tagaya ha waxa la soo leexan oo oqoonta way marka computerka kale waxa uu leeyahay qad teebka maxaa asal u ah oo qadiisi iyo xisaab qad boo leeyahay la yiraado teebka uu leeyahay qad la yiraado ribbon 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 kaas waa kaas ribbon kaas uu leeyahay waxa waa laakiin warqad wax ku duugan yiin wa mara oo qad lagu soo sameeyay ribbon bale ribbon wa ka ribbon ka soo ah saasu ku yimaada wa ka noocaasu ku yimaada labada dhinaca lagu kala xiraya marka wa kala socona xaggaas uu socona imika xaggaas uu socona bale imika xaggaas uu socona marta ajil xaggaas uu socona wa ka ma wa ka xaggaas uu socona soo mar xagga kala loo rubiya xaggaan hadan uu soconaa dhinaca kale uu soconaa wa ka dhinacaan hadan uu soconaa wa ka biraha yaryar meesha ku jira ayagana biraha yaryar maxay yihiin biraha waxa ku yaala lambaradii magacyadii a b c d wax ilaa ku qoran hal meel bay isugu tagayaan taa geeska xigta marta halkaa inay gashay ta kale geeska kale xigtaana halkii unbay gelisaaday halkaas isugu tagayaan halkaa yara daloolka ayay isugu tagayaan dhammaantood farti odhan halkaas isugu tagayaan runtii waa shaqo ay aad u adag tahay in la qabto waana runtii shaqo qofka kombiyuutar isticmaalaya ay mararka qaar ku adkaanayso inuu qabto adeer waxa rabaa inaan ku weydiiyo ka waran hadda bulshada ma idinku garab siisaa ugu yaraan dadku ma idinku dhiirigeliyaan shaqadan haysaan haa haa aad iyo aad aad iyo aad sababtoo ah maalin kasta dad badan waxa qorna maxkamaduna waa noo soo diraan waa idhaan ma orda ka soo qorta halkaas marka waa dadku waa doonayaan in wax loo qoro marka maxkamaddu ay soo dirayaan mis leedahay waxaa bannaan weli kaalintiinii dhanka maxkamadaha inaad ka shaqaysaan maxkamadda annagu shaqadeeda shaqo kuma lihin maxkamaddu waxay leedahay garsooryaal kaaliyayaal gaarsiiyayaal dad badan oo caynkaasay leedahay oo shaqooyin kala duwan ka qabta maxkamadda iyo qareenno annagu shaqadeedu waa arji qore dacwad qore dacwad qoran ku egnaa anagu waa ka waayahay xilligan la joogo sidee waa sidee heerka qanacsanaanta ee shaqadaadan maanta xilli hore la isticmaali jiray aad iyo aad aan ugu qanacsanahay xilliga hore iyo haddaba mar walba waa qanacsanaa markaana dowladaa jirtay haddana dowlad baa jirta markaa maxkamadaa jiray haddana maxkamadaa jira qoraalka sidii aan u qori jirnay iyo dadkii aan u qori jirnay sidii caadigoodi wa waxaa isbedela male haddeera fiican tahaba haddeera aad iyo aad u fiican tahay lacagtu hadday badan tahay berigii hore shilin soomaaliya lagu qori jiray haddana dollar baa lagu qoraa hadday fiican tahay shaqadu bulshada soomaali maxaa ugu baaqaysa ugu dambayn bulshada soomaali waxaan ugu baaqayaa ubatay isticmaalka kombiyuutarka ee ubatay bulshada isticmaalka kombiyuutarka ubatay bulshadu heyska ha raacdo meesha qofka qofka fadhiya ee wax ka qoranayaan aqoonta uu leeyahay qoraalka dacwadaha iyo cabashooyinka ha iska hubiyaan mar walba inta warqada kombiyuutar lagu qoro maxkamadda la geeyo dib loo soo celiyo ayaa badan oo qaladaad waxaanay aqoon habkii dacwaddii loo qoray ku socoto ka socoto dacwoode dacweysane lidku ah waxyaabahaas ujeedadii waxaasoo dhan waxay rabaan wax la saxiitaanay rabaan marka qofka dacwada qoranaya iska hubiyo meesha wax ka qoranaya ayuub sheekh maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada soomaaliyeed ee iyagu jiilka cusub ah waxa uu aada u isticmaalaa aaladda kombiyuutarka haddii uu doonayo inuu arji qoro ama dokumenti uu diyaariyo waxa uu aada ugu kalsoon yahay kombiyuutarkiisa wariyaheenna macnuu daacad ayaasna la kulmay islamarkaana weydiiyey farqiga u dhexeeya in la isticmaalo tape iyo weliba in la isticmaalo kombiyuutar ayuubna waxa uu yiri shabeelle tv oo ku dhowahay soo dhowaada waa dhownahay
dunida marba dhinac bay sameeyneysa horumar kala duwan marka la eego maanta waxa la isticmaalaa aalado kala duwan oo sida computerka qoraalada loo adeegsado xilliyo horan waxa la isticmaali jiray ee tape bal isbarbardhig aad ahaan dadka xilliyada hore tape ku isticmaalay wax ku qoraya maanta computerka dadku shaqeeyay maxay uga duwan yihiin maxay faa'iido leh horta farqiga u dhaxeeya tape iyo computer wax isku dhuma laakiin tape lagu majisaari karo muddo lagu soo moodeeyo oo hadda dokumentiyadii hore archive-yadii hore waxaas oo dhan wada tape ku qorayeen waxaa jira xataa warqado oo aan soconaynin tape la'aantiisa laakiin hadda teknolojiyadu way horumartay tabna waxaa u malaysaa hadda inaan lagu shaqayninba xafiis walba markaa indhaha gelisid ama iridda aad ka gashidba islamarkii waxaa arkay computer laptop telefon smartphones tab waxaas arkaysaa marka computerka wax badan oo nolosha ka bedelay tabna hadda waxaa lagu guuray oo keentay in tab aan lagu shaqaynin oo baahiyaha uusan fulinin waxa laga yaabaa dokumenti inaad samaysatid ama aad qoratid dokumentigaas markaa qoratidna computerka dabcan wuu ku kaydinaa oo kayduu leeyahay warqadaas beri ka maalin maanta taariikhday tahay 1 bisha qoratay 5 bisho kale u baahatay tab 5 bisha inta warqadii gelisid makaaga soo baxaya laakiin computer taariikhda ku qoraysa ama magacii oo aad ku safe gareystay islamarkii waxaa sahal ku noqonaysa islamarkii inaad warqada ku soo baxdo saas darteed ay kula bedelan yihiin waayahay bedelnaantaas marka la eego dadka hadda shaqo ahaan waxaa leeyahay waxaa fudud kombiyuutarka oo qof kale u fahmi karo dhowaan mar dhow uu ku fahmi karo sidoo kale wax soo saar badan ka warantaas si fiican haa taabka awal lagu shaqayn jiray sanadihii hore adiga markii 2004-2003 meelahaas lagu shaqayn jiray asna wax soo saaruu lahaa mar walba wacyiga jiro wixii jiro wax soo saari leeyihiin marka wixii teknolojiyadii la jaanqaada ee kombiyuutarka wax soo saar hadda markii la yiraahdo marka laga soo tago sanadahaas hadda markii la yiraahdo hadda xafiis tab ku shaqeeyma uu jirabo haddii waa lagu shaqeynaya la yiraahdo waa lagu kor caajisaabo dhash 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 intaa ku jirtid oo babac babac ku jirtid waa laga agdhaqaaqa waxa lagu leeyahay kombiyuutarkaas qaybta xaruntan ku dhagan geeyay kombiyuutar ayaa leh marka taasaa keenaysa wax soo saarkana mar walba waxaa wax soo saar fiican kombiyuutarka laya kaalinta qoraalka aad ka qaadateen marka maxay tahay annaga waxaan ku qornaa bugaagta jaamacadaha oo kale ardayda waxaa kaloo ku qornaa araajid oo kale waxaan ku qornaa boonooyinka oo kambaniyada iyo xarumaha ganacsiyada loo sameeyo waxaasoo dhan teeb ma qabanaya baahiyaas waxaa qabanaya kombiyuutar mar walbana waxaa ku qasbantaha inuu kombiyuutar kuu yaallo kombiyuutarka naftirkiisaaba kala casrisan baa hadda kombiyuutarra hore usoo baxay kuwa dhexe iyo kuwa dambaa jiro hadda kuwa dhexe haddaa isticmaashid dadaa kaa cararaayo ku dhahayo kombiyuutarkan waa laga guuray ninkaan laga wado marka mar walba waxaa la rabaa technologyga meesha uu taagan yahay inaad la jaanqaadid weli waxaa jiro dad qaar oo aan la kulanay oo ku shaqeeya teebka oo aan weydiinay shaqada iyo siday ugu qanacsan yihiin maanta iyo in maliwi magaalada laga isticmaalo ka waran shaqadooda iyagi maxaa is leedahay ciriiri waa la kulmi karaa maadaama kombiyuutarka magaalada markuu uu ku batay iyagii ay suuq la'aan ku dhici karto maya qofka wuxuu aaminsan yahay ku xiran tahay laakiin hadda aqliyadda qofka bini-aadanka qofka aqli leh islamarka horu ka dareemi karaa teeb in lagu caajisaayo kombiyuutarna uu ka fudud yahay hadda taleefan oo la isticmaali jiray 2000 oo ahaa tooshle hadaa dhahdid ka waran facebook aan ka isticmaala taasay lamid tahay ma anfacayso marka mar walba kombiyuutarka aad dambeeyey waxaana lagu caajisayna waa kombiyuutar qofkaas ku shaqeynaya teebkana waa qof teebkii raba inuu ku shaqeeyo oo weli ku dhegan oo kombiyuutarka aan fahmin mar haddii kombiyuutarka uu fahmo asaba teeb muu noqonaa qalabkaas ayaa ugu dambeeyey daawadayaal waan filayaa dad badan oo horey u isticmaali jiray aaladda teebka inay aada usoo xasuusteen islamarkaana uu kaalin muuqda beri uu ahaa bas hadda aada moodaa in bedelkiisii teknolojiyadda horumartay caalamka oo cirka aaday dayaxa oo la hiigsanayo in hadda soomaaliya ay aada u yartahay in la isticmaalo aaladda teebka teebka ayaa muddo waxa uu ahaa midka xafiisyada dowladda iyo weliba meelaha kale ee arjiga lagu qoro ama dacwada iyo sidoo kale qof walba oo rabay inuu warqad qora uu aada u isticmaali jiray teebka bas hadda ayaa waxaa moodaa in teebka kaalintiisii uu hadda bedelay kombiyuutarka oo ah mid ka duwan islamarkaana marka la barbardhigo aada uga wanaagsan dhanka kaydinta qoraalka iyo koobiga iyo wax walbaaba dunida waxay u socotaa horay guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeeyaa barnaamijkeena diradda shabeelle annagana waxaa nagala socon kartaa baraha bulshada iyo teknolojiyada cusub ee facebooka youtube-ka ee shabeelle t v waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diradda shabeelle Shaqeeyo ilaa quruxi waa maal